kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu kula qaatay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani kaasoo uu hoggaaminayay musharrixii doorashada madaxtooyada ee lagu kala calaf qaaday uga qayb galay xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro shirkaasi oo muddo socday warbaahintuna ay dibadda ka joogtay ayaa diiradda lagu saaray sidii laysaga laab xaarin lahaa xanafihii ay keentay ama ay dhalisay doorashadii madaxtooyada gaar ahaana waqtigii loogu jiray ololaha doorashada waxaa kaloo laysla gartay in meel looga soo wada jeedsado ilaalinta qaranka Soomaaliland iyo horumarkeedaba kulankan oo muddo qaatay waxaa laysla meel dhigay in xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ay qaataan doorkooda wax toosineed oo ay sheegaan dhaliilaha dhabta ee jira xukuumadda cusub ee uu hoggaamiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdina ay la timaado dulqaad iyo inay la dagaalanto dhaliilaha caafimaadka qaba ee jira ee ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka iyo bulshada inteeda kale ugu dambeyntii ayaa markii laga soo baxay kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliland iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warramay ujeeddada uu darana kulankaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ku hadlaya magaca xisbiga mucaaradka ee wadani iyo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaana hadalka ku horeeyay Xuseen Axmed Caydiin waxaana uu tilmaamay qodobada ka soo baxay shirkaasi suuqa wadan ee ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda waxa loo yaqaan kurti siko islaam xaarisho iyo sidii arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqeyn lahaa iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisa gaarka ah xukuumadda deegaankeeda ay leedahay xisbiga wadanimo doorkiisii mucaaradeed leeyahay haddana sidii arrimaha qaranka iyo looga wada shaqeyn lahaa kulli ka kulannay wax badan oo qaran ahaan loo wada sameeyey oo mucaarad iyo muxaafid ahaan lakala ahay ayaa dee jiro oo laga wada shaqeyn karo kulli taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaarisho runtii iyo ummadana aan fariin u diraynaa ay tahay inaan meeshii sidii xisbiga wadan uu waxaan ku lahnaa doorashadii dee go-aankii hore uu ka qaatay inda uu halkeedii ay taagan yahay oo maanta islaam maanta taladu dee ay tahay aan waxba la oran noqonayna oo xisbiguna sidaa horeyba dee go-aankii uu gaaray uu ugu joogo iminkana uu dee doorkiisii mucaaradeed uu ugu qaadan karo xukuumadduna ay u yeelo khayb muddayado iyo fulinteedii yaraanaysa dulqaadkii dee laga rabay yaraa inay dee magaranaysa unay u yeelato maxaan ku dhahnaa dee doorka mucaaradeed hayado dulqaadkeedu u yeelato iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadalo yaraa inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato mucaaradkana dulqaad u yeelato runtii ku jirtaaba iyaga arrimaha runtii oo aanu si wanaagsan suwaaf karanay qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska wareysanay guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga wareysanay intaasuunbuu ku koobnaa mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland looga baahan yahay inay wax toosiyaan hase yeeshee aan looga baahnayn inay wax dumiyaan waxaan ku heshiinay in maadaama marti doorasho ay naga dhammaatay in dadkii qaranka inaga dhexsa looga shaqeeyo dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institution ama hay-ada iskaabiya weeyaan waxaan ku heshiinay in qaranka hawlo badan uu leeyahay runtii waan ku ekeenoon doorashada madaxtooyada in si wada jira aan looga shaqeyno runtiina ay noqdaan muraayad aan isku daawanayno oo ah kuwa la toosinaya oo kolba cidda hawl haysa xisbiga mucaaradku waxaa mar walba fiihay muraayadda la isku eegayo ee mar walba taa iyo tilmaamo wixii shaqadaasi ka qalqasa la toosinaya waxaan ku heshiinay
intaasi qarannimo oo wax maarata dhisida oo mucaaradad maarata wax dhista ah maarata ay ku shaqeeyaan iyaguna ay ballan qaadeen annaguna inaan dulqaad u yeelano inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeeday ama toosinta mucaaradadu maaha maaha wax dumis kelmadda mucaaradiya in dadku fahmaan qalad maaha waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan ay toosiyaan oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliilaha ama shaqa ka maarata ka lexda ay ku toosiyaan annaguna waxaan qalan qaadeen inaan dulqaad u yeelano toosintooda tilmaantooda runtii hawlaha noo yaalana si wada jir aan uga shaqayno muddada dhow waxaan ahay maanta kulanka koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay intaay ka badana runtii kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyay ee foolka fool ah ee ay wada yeeshaan. Tan iyo waqtigii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtooyada ee uu ku guuleystay xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, waxaanay tani tusaale fiican ay u tahay dimuqraadiyadda uu qaranka Soomaaliland uu caanka ku yahay beesha caalamkuna ay ku majarato qaranka Soomaaliland. Waxaana shacabka Soomaaliland ay u horseedi doontaa in iyaguna ay iska shaafiyaan aragtiyihii siyaasadeed ee ay ku kala aragti duwanaayeen waqtigii ololaha doorashada madaxtooyada. Axmed Saki Daayir Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliland gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.